halkan waa galka miidiya beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib ku guuleysatay in ay shir isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shirkaasi oo maanta oo sabti ah ka dhacaya teendhada afisyooni ee magaalada muqdisho. maxaa laga filan karaa shirka? yaa guddoomin doona shirka? maxaa looga hadlayaa shirka? ma dhaba in xalay kulamo siyaasadeed ay yeesheen saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Madoobe iyo Dani maxay qorsheynayaan iyagu? waa maxay doorka mucaaradka ee shirka? xogtaasi oo dhameystiran ayaad ku daawan doontaan warbixinteena maanta oo sabti ah. fadlan daawade haddii ay tahay markii kugu horeysay aad channelkan galka media aad soo booqato hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambalelka inaad furato, sidoo kalena aad warbixintan aad sii share gareyso aad la wadaagto dadka Soomaaliyeed. aynu ku bilownay madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in kulan foolka fool ah ay ku yeeshaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan muranka ka taagan doorashada ee xilligan saameynta weyn ku yeeshay dalka. dowladdu waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu kulanka ku baaqay, laakiin maamulka Puntland oo soo dhaweeyay inay ka qayb galayaan shirka ayaa sheegay in shirkan ay wado beesha caalamka. shirkan ayaa ah mid aan rasmi ahayn, waxaana hordhac u yahay shirka wadatashiga qaranka ee looga doodayo arrimaha doorashada. shirkan ayaa imaanaya iyada oo la aqbalay laba ka mid ah shuruudaha adkaa ee ay wateen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madoobe, kuwaasi oo kala ah in ajandaha shirka Axmed Madoobe iyo Dani ay doonayaan in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadlo ajandaha shirka. qodobkan ayaa muhiim u ahaa Dani iyo Axmed Madoobe oo doonaya in ajandaha lagu soo daro weerarkii ciidanka dowladda 19 Febraayo ay ku qaadeen dibadbaxayaasha Muqdisho iyo musharaxiinta madaxweynaha. villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in laga hadlo kaliya arrimaha doorashada. Dani iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in laga hadlo awoodda Farmaajo inuu saxiixo warqad uu ku sheegayo inuu wareejiyo maadaama xilkiisu uu yahay mid ku meel gaar ah. qodobka labaad, goobjooga beesha caalamka Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ayaa muddo ku adkeysanaya in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacaya, iyaga oo sheegay in aysan aamini karin madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer oo hore ay beesha caalamka sameysay dadaallo ay ku dhacayaan shirka ay goobjoog ka tahay, waxaana xagal daaciyay villa Soomaaliya taasi oo horseeday in marar badan ay guul dareystaan wada hadallada. sida aan xogta ku helnay shirka sabtida ah maanta dhacaya ayaa looga hadlayaa kaliya ajandaha shirka weyn, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaan doona wakiilada ka socda beesha caalamka, taasi oo ka dhigan in la aqbalay laba ka mid ah dalabyadii Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ay wateen. Axmed Madoobe iyo Saciid Dani kuma guuleysan wax kasta oo ay rabeen, waxaana jirtay in horey ay ugu guuldareysteen mid ka mid ah shuruudaha ay ku xireen in dib loo bilaabo wada hadallada. ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa galka media u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ee ahaa Farmaajo uusan shir gudoominin wada hadallada, una sheegeen in ay shuruudaasi ka tanaasulaan, taasi oo ay aqbaleen ugu dambeyntii. beesha caalamka ayaa tan iyo labadii maalin ee aynu ka soo gudubnay waday cadaadis xooggan oo ay saarayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana shirka sabtida la filayaa in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto isla markaana shirkaasi looga heshiiyo ajandaha shirka weyn ee soo socda. ila wareedyo ku sugan xalane ayaa galka media u sheegay in haddii toddobaadkan xal uu imaan waayo laga yaabo in beesha caalamka ay toos u soo farageliso xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maalmo ka hor ugu yeeray madaxda Soomaalida in ay kulmaan oo ay fursadda ugu horeyso si looga gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee dib u dhigaya qabashada doorashooyinka ee qorshuhu ahaa inay dhacaan 8 Febraayo. dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay rajo weyn laga qabo shirka maanta ay yeelanayaan madaxda Soomaalida, iyagoona sheegay in ay fafaalo wanaagsan ay sameeyeen dhinacyada isku haya siyaasadda kadib markii ay dadaallo badan bixiyeen xubnaha beesha caalamka. haddii madaxda Soomaalida ay ku heshiin waayaan ajandaha shirka, ay suurtagal tahay in dhinacyada ay yeeshaan shir weyne oo lagu dhameynayo ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. xubnaha mucaaradka ayaa dusha ka eegaya shirka ay maanta leeyihiin madaxda Soomaalida, inkastoo weli aysan ka hadlin shirka maanta ka dhacaya teendhada afisyooni ee ku yaala garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. sidoo kale ilo kala duwan oo aan ka soo xiganay goobta shirka ayaa dhinacyada amniga ee shirka afisyooni isla gartay in howlka teendhada ammaankeeda ay la wareegto Amisom
in gudaha teendhada aan lala geli karin askarta hubaysan ee wadata hubka muuqda, in madaxda ay la soo galaan ciidamada VIP protectionka loo yaqaano lana xadido tiradooda, in dhammaan madaxda oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka ay ciidanka uga tagaan bannaanka teendhada Afisiyoni. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa soo wadan doona istaafyadooda, balse waxa ay uga tagi doonaan bannaanka teendhada Afisiyoni. lama oga waxa maanta ka soo bixi doona shirka la filayo in ay yeeshaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.